kadib weerar ay ku qaadeen koox u labisan dareeska ciidamada dowladda hoyga uu ka degan yahay senator cabdi xasan cawaale qaybdiid ee magaalada muqdisho ayaa warar saxaafadda ay siiyeen mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegeen inaysan wax luqa ku lahayn falkaasi ciidamo ka socda dowladda federaalka cabdi qaybdiid oo shir jira isku qabta gurigiisa ayaa sharaxay sida uu u arka falkaasi iyo qaabka weerarka lagula kacay reerkiisa oo sheegay inaan xilligaasi uu shaqo qaran ku maqnaa inaan maanta oo bisha tahay 30kii bishii December 2017 inaan ku wargeliyo warbaahinta maanta markay ahayd 1:20 gurigayga anigoo ah senator cabdi xasan cawaale qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada guddiga maaragta dastuurka labada aqal ee baarlamaanka labada maaragtay labada baarlamaan gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dowladeed albaabka hore ayay baawurka ku soo jabsheen ganjeelka kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen qoryihiina ka qaateen aniguna shaqaan ku maqlnaa golaha aqalka sareen jiray waxaa loo soo galay waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay markii loo soo galayna waxaa gurigii baa loo galay gudaha waa la baaray waa la jebiyey dhammaan albaabada meel walbana way galeen armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray qolalkii guriga dibadda bannaanka qolalkii dibadda ku yiri iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way haansaab gareeyeen taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen xaaskii oo masqusha ku jirtayna masqusha ay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi baaris kadib hadda intaasi markay dhacday anigoo maaragtay ma garan kara sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen anigu ma garan kara ilaa hadda cidda waxaan samaysana informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacday kadib waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka baraandir oo la yidhaahdo saadiq wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay ciidankaas ciidan dowladeed buu ahaa wixii intaa ka duwanna haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa ma raba intaas inaan dhaafo waxaan rabaa ka codsanayaa meediyadu inay guriga gudaha galaan soo arkaan waxyeelada wixii laga qaatay oo qalaba dib baan ka ogaan doonaa laakiin bal horta wixii la gaarsiiyey inaad soo aragtaan baa inka codsanayaa aad iyo aada u mahadsantihiin senator cabdi qaybjiid maxaa isleedahay gurigaaga waa lagu maagay oo ciidankaas soo yimaadeen aniga gurigayga nin senator baan ahay xildhibaan baan ahay xasaanad leh wax sharciyad cid u bannaynaysaa in lagu balo anigu ma jirto haddii ciddii gashay waa la ogaan doonaa iyo sababtay u gashay waxa weeye wixii la gaarsiiyey iyo wixii la qaatay iyo siday intaas wixii dhibaato dadkii lagu dhuftay baabuurka oo dhulka hadda qaar dhaawac yahay waxaasoo dhan iyo xaaskii oo xanuunsanayd oo masqusha ay loogu jabshay waxaasi adinkaa la rabaa inaad baarataan
أنا لكن أنت ما دافين هيو. مدحونا فرماج أيه أمر تليها عيدن كحوق دلك سومالي إنه بارتانة دق دق أخو سمايو. فلك إشارة درد هاي اللي ولك عهوج سنة عبد حسن عوالي قيديد. تليها عيدن كحوق دلك الله حسارة بارتانة ويرك اللي وقع دهوج سنة عبد حسن عوالي قيديد. أيه حبس قوة طعب إلا أفرتن أسكري. الله شيء إني خدم بيه ويرك اللي وقع ده. برج سنة عبد حسن عوالي قيديد. وسير كورفا فند إنجنيير يريس وأيه شيء إن دولة فدرالك أي بلاودي. بارتانة كوا دن سوتي عدي خدم من سفلك شرع درد. هذا قال ولك عبد حسن عوالي قيديد شرعنا الله هركين دونه سيدا أقول أقصي عبدا وسام محمود جيسو إريال تي في مقدشو.